waxaa ka qabsanay xafiiska prime ministerka shir muhiim ahaa oo salka ku hayay doorashooyinka dalka ka socda ee qaarna bilowdeen qaarna hadda la gudagelayo waxaana ka soo qayb galay dhammaan taliyayaasha booliska ee dowlad goboleedyada iyaga oo isla markaana ah gudoomiyaasha guddiga amniga ee doorashooyinka qaranka shirkaas waxaa aada looga lafaguray oo barnaamijku ku bogaadiyey ciidanka booliska soomaaliyeed guud ahaan dalka oo dhan sidii ay uga qayb qaateen amniga doorashooyinkii hadda ilaa hadda intii dhacday ee aqalka sare oo waxyari hadda ka dhiman yihiin shirka waxaa ka soo qayb galay UN-ka booliiska u qaabilsan doorashooyinka iyo amisoo booliiskoodana waa naga soo qayb galay waxaa laga dhageystay dhammaan taliyayaasha booliiska ee dowlad goboleedyada meesha ay hadda marayaan siday u diyaar garoobeen oo si loo dhammaystiri lahaa qaybaha ugu dambeeya ee muxuu ahaa doorashooyinka wixii baahi oo jira oo hadda u baahan yihiin iyo sidii iyaga qorshaha ay dhigteen waxaanu soo bandhignay haddaanu nahay booliiska laba qorshe oo aanu usoo gudbinay madasha muxuu ahaa wadatashiga qorshaha koowaad wuxuu ahaa qorshaha hirgelinta doorashooyinka oo aanu qoraal ahaan ku gudbinay layskuna waafaqay 7/20 May iyo miisaaniyadda loogu talagalay booliiska soomaaliyeed ama amniga lagu sugi lahaa hay-adaheedu kala duwan oo iyagana laga munaaqashooday wixii soo xirooday iyo sidii loo maamuli lahaa meel fiican bayna haddana noo maraysaa waxaa la marayaa marxalad wejigii koowaadna waa dhammaaday wejiga labaadee hadda fooda nagu soo haya oo ergooyinku inta ay ka cuslaan doonaan oo muxuu ahaa musharaxiintu inta ay ka cuslaan doonaan waxaanu isku waafaqnay dhammaan dowlad goboleedyada taliyayaashooda oo aanu ku kala qaadanay in sidaa ugu habsanayo fiican oo ugu waajibaad gudan oo ugu cadaalad fiican in lagu dhameeyo qaybaha qaarayna intaasaana nagu kula dardaarmay annaan kula sii dardaarmayaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.